kulanti wacan wanaagsan saaxiibyal idilkiinba meel kasto adduunada ka joogtaan kuna soo dhawaada warbixino iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya qodobada aynu idahaynana waxaa ugu waaweyn dawladda federaalka Soomaaliya oo go'doon culus la damacsan Axmed Madobe iyo faafayna dheeraad oo laga helay tallaabooyinka ugu horeeya ee u qorsheysan filla Soomaaliya muxuu yahay heshiiska Axmed Madobe ka dhanka ah ee dawladda federaalku la gashay dawladda Kenya xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku metela maamulka Jubaland oo markala war culus soo saaray qaadacayna go'aankii maanta uu gaaray baarlamaanka labada aqal qodobada kale waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lumiyay isbahaysigii ugu weynaa ee kursiga uu ku helay haddaba ayaa ku haray Xasan dhinacyadii dagaalka siyaasadeed la galay farmaajo iyo Trump oo tallaabo culus u qaaday dardargelinta qorshaha uu ku masaafurinayo dadka soo galootiga ah u diyaar garoobay saaxiibyaal qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran oo aynu idinku soo gudbino wararka arrimaha Soomaaliya waa 11-ka bisha 11-aad sanadka 2024 mar kale kulanti wanaagsan saaxiibyaal waxaan ku horeynayaa dawladda federaalka Soomaaliya ayaa go'doonkii ugu cuslaa la damacsan hoggaamiyaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madobe oo si weyn filla Soomaaliya dhanka siyaasadda gaar ahaan arrimaha doorashooyinka isugu qabteen dawladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dhowr tallaabo oo lagu curyaaminayo qorshaha Axmed Madobe ninkan oo awood badan ku leh Kismaayo oo maamulkiisu ku shaqeeyo ayaa ka soo horjeestay doorashada dawladda federaalku damacsan tahay in dalka laga qabto filla Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu wado tallaabooyin lagu majaxaabinayo Axmed Maxamed Islaam Madobe oo muddo dheer Jubaland soo maamulayay qorshaha koobaad ee dawladdu wad ayaa la sheegay inuu yahay mid go'doon dhanka hawada ah lagu gelinayo Axmed Madobe iyadoo dawladdu damacsan in xayiraad socdaalka ah Madobe lagu soo rogo ila ku dhufila Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in tallaabada lagu go'doominayo Axmed Madobe ay ka mid yihiin qorshayaal ay dawladdu diyaarsatay oo ay dagaal kula galayso ninkan mayalka adag oo dawladihii dalkiisa ka dambeeyay dagaal adag la soo galay 12 sano ee la soo dhaafay tallaabooyinka kale ee dawladdu u degsan waxaa ka mid ah inay sii adkeyso heshiiska ay kula jirta dawladda Kenya oo la aaminsan yahay in Axmed Madobe uu ku daaban yahay sidaan xogta ku helnay saraakiil sare oo ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa shalay gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si xirkaha loogu sii dhuujiyo heshiis dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu la galay dhiggiisa Kenya ee ku aadan dagaalka Axmed Madobe in dawladda federaalku heshiis ka dhana Axmed Madobe ay kula jirto dawladda Kenya waxaa dhowaan caddeeyay hoggaamiyaha Jubaland oo sheegay ergey soo dirtay dawladda federaalku inay gaareen magaalada Kismaayo kuwaas oo ka socday dalka Kenya si ay u dhexdhexaadiyaan Madobe iyo filla Soomaaliya xubnaha isugu jira diblomaasiyiinta iyo howlwadanada xafiisyada madaxda sare ayaa la sheegay inay kulamo la qaateen madaxda dawladda Kenya isla markaana ay kala hadleen inay kala shaqeyso sida Axmed Madobe meesha looga saari lahaa ama uu ogolaan lahaa qorshaha dawladda federaalka Soomaaliya waxa kale oo si hoos u socda qorsho lagu abaabulayo siyaasiyiinta reer Gado oo markii horeba si weyn uga aragti duwanaa Axmed Maxamed Islaam Madobe ma sahlana in Axmed Madobe lagu la dagaalamo gudaha magaalada Kismaayo ha yeeshee dawladda ayaa wada tallaabo kale oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku tagayo magaalo xeebeedka Kismaayo oo fariisin u ah maamulka Axmed Madobe sidaan hore u baahinay Axmed Madobe xogtaan helay ayaa aad u adkeeyay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaana uu geeyay ciidamo dheeraada iyadoo sidoo kale Jubaland ciidamada admis ee ku sugan Kismaayo uga digtay inaysan soo faragelin xiisadda dawladda federaalka iyo Axmed Madobe waxa xusid mudan filla Soomaaliya in ciidamada admis ee jooga Kismaayo ka dalbatay inay la wareegaan amniga garoonka Kismaayo ha yeeshee waxay caddeeyeen inaysan awoodin maadaama tani ay ka dhalan karto isku dhac ciidan Axmed Madobe oo dhowrkii sano la soo dhaafay si weyn isku hubeeyay ciidamo badana tababartay ayay aad u adag tahay in loogu awood sheegto magaalada Kismaayo ha yeeshee dawladda ayaa qaadaysa dagaal dhowr jiha leh oo ninka lagu curyaaminayo dhanka kalena xildhibaanada ka soo jeeda Jubaland ayaa maanta qaadacay shuruucda la xiriirta doorashooyinka ee baarlamaanka la horgeeyay kuwaas oo maanta ansixiyay habraaca fadhiyadooda ku dhawaad 40 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee ka soo jeeda Jubaland ayaa sidoo kale qaadacay tallaabadii guddiga ku meelgaarka ah loogu saaray
diyaarinta xeerarka doorashooyinka taas oo ay sheegeen inay tahay mid baal marsan dastuurka dalka. Xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay Jubbaland waxay si adag uga soo horjeedaan una cambaareynayaan xeerarka doorashooyinka xisbiyada guddiga doorashooyinka la horkeenay labada aqal ee baarlamaanka, maadaama aan la soo marin habraaci sharciga ahaa ee golayaasha lagu horgeyn lahaa, ayay yiraahdeen xildhibaanada ku metela Jubbaland baarlamaanka federaalka oo maanta warmurtiyeed soo saaray. Xildhibaanada ayaa taageero weyn u muujiyey doorashada oo maamulka Jubbaland galayo, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid waafaqsan sharciga iyo dastuurka dowladda federaalka iyo kan Jubbaland. Waxaa nasiib darro iyo lama filaan ah in annagoo weli ku howlan xaaluhulidda isu soo dhaweynta, kala aragti duwanaanta, iyo xallinta khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, in xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal ay qaadayaan tallaabooyin sharci darro ah oo sii horinaysa xiisadda kala fogeynaysana Jubbaland iyo dowladda federaalka. Xildhibaanada ayaa tilmaamay in ficiladan ay calaamad muuqato yihiin in dowladda federaalku iskeena tirayso xaqiiqda iyo inaysan jirin cid ay ixtiraamayso, kuna sifowday oraahdii ahayd loo joojimaayo, ayay warkooda ku yidhaahdeen xildhibaanada ku sugan Kismaayo ee labada aqal. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay warmurtiyoodkooda ku soo saareen qodobo dhowr oo ku saabsan dhinacyada siyaasadda, amniga, iyo weliba baaq ku socda dowladda federaalka oo ay ku sheegeen inay xiisadda hoos u dhigto si wada xaajood qabow loo galo. Gudahan saaxiibyaal, waan intaas wararka arrimaha Soomaaliya iyo warqadaad kala socoteen. Intaynu warka xigo kulmayna, hadduu Alla qadaro, nabadgelyo.